taageerayaasha xisbiga kulmiye iyo ururada dhalinyarada ee ku boobay taageerayaasha xisbiga talada haye ee kulmiye ee degmadaasi Yagoori arac adeeyo samakaab iyo Dar es Salaam ayaa munaasabad lagu soo dhaweynayo waxqabadka xukuumadda iyo xisbiga kulmiye ku qabtay xarumaha degmada Yagoori ee Dar es Salaam ay ku soo bandhigeen inay cod iyo cududba la garab taagan yihiin xisbiga kulmiye iyagoo ku amaanay wasiirka arrimaha gudaha doorka muuqda ee waxqabadka xukuumadda iyo xisbiga kulmiye uu ka qaatay waxaana ka hadlay jawiga madashaasi sida tan tuula samakaab iyo degmada Yagoori ilaa gumeys bay gaarayaan horta mudanayaal iyo marwayn soo dhawaada baan idin leenahay afar iskuul oo la sameeyay MCHO soo yeereeshinka ama ciid kala miiska waxaanu naqaan oo boqolaal ah waxyaalo badan ayuu qabtay xagga waxbarashada waxyaalo badan buu ka qabtay waad ogtiin oo dafiri mayno marka waa xisbigii horumarka ayaynu leenahay waxqabadka waxaanu leenahay marka soo taageero hiliyooba laba garab taagnin soo taageeradana kulmiya maaha mar saddexaad baan idin soo dhaweynaynaa aniga mowqifkaygu waxa weeyaan waa kulmiye waxaan leeyahay ma isku raacsannahay xisbiga kulmiye inaynu taageero cod ka siino waxaanu ku taageeraynaa dhammaan xisbiga kulmiye cududayada calafkayaga ciidankayaga baanu ku taageeraynaa ugni waan filayaa inagoo dabaaldegana xisbi xaq ka talada hayaa kulmiya xisbigeena waxaan u rajaynaa waa xisbiga horumarinta iyo cadaaladda waxaan u rajaynaa guul kulmiya guul waxaan nayni leeyahay dhalinyaroy dhalinyaradu way orod badan tahay marba meel bay u yaacdaa dhalinyaradu maanta waxaad haysataan xisbigii talada hayay ee la soo maalay ee la yaqaanay baad haysataan ka haystow ku adkaysa baan ku leeyahay waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa bulshada inta leega halkan isugu timi taasoo isku mowqif iyo isku hadafa annana haddaan nahay dhalinyarada deegaanka tuula samakaab aanu kala mid nahay mowqif iyo mid iyo codba meesha la maraan la marano kuna taageersanahay xisbiga kulmiye wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aanu taagannahay xisbiga kulmiye soo dhawayntiisi oo ah xisbiga cadaaladda xisbiga horumarka kaasoo ka shaqeeyey horumar badan gaadhsiiyeyna gobollada sool iyo gobollada sool iyo deegaamada hoos yimaada oo ka mid tahay degmada Yagoori waxaan halkan ka marakacayaa inuu xisbiga kulmiye mar walba uu guusha haysto mar walba uu hananayo mar walba uu maxaa taageerayaashiisu meel kasta oo ay joogaan wasiirka Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo runtii xubin muhiima aad iyo aadnaan ugu mahadnaqayo isu imaadka iyo isu waxa weeyaan ururada ay isu yimaadeen iyo halkan bulshada inta laaga isugu timidna isu keenay waxaan leeyahay mudane wasiir waad maatan tahay hambalyo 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 ayaa leeyahay taageerayaasheena faraha badan meel kasta ay joogaan iyo qabanqaabinta ay soo qabanqaabiyeen xisbigeena qaaliga ah ee qof walba uu garanayo kulmiye inuu soo baxo oo ku guulaysto hawlihii uu dalka ka qabtay nin walba wixii uu qabtay baan ugu qoraynaa ninna ku xaqdii mayno ninna meel kaga dhici mayno ninna xumayn mayno nin waliba wuxuu dalka u qabtay iyo dadka kuwaa u geystay halkaa tuban baanu wax ugu qabanaynaa